munaasabad ay xiriirka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada booliska puntland cabdulaahi shiradoon iyo taliyaha cusub ee ciidamada booliska puntland sareeye guute muxiidiin axmed muuse ayaa lagu qabtay magaalada garoowe ee caasimada puntland. munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska puntland. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada booliska puntland isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsamay muddada uu xilka ciidamada booliska puntland u hayay. bacda salaam, maantay waa tahay taariikhdu 30-kii bishii 1-aad 2018. anigoo ah taliyihii hore ee ciidanka booliska puntland sareeye guuto cabdulaahi shiradoole waxaan xilka ku wareejinayaa haddii ilaahay yidhaahdo sareeye guuto jeneraal muxiudiin axmed muuse oo ah taliyaha cusub. haddii ilaahay yidhaahdo xilku waa meerto sidiisaba hadba qof baa qaada marka tartanka maarata isheeg ordada qorsmiiku kale kasoo kale u weeye markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba mid kale caboon buu u dhibaado kibaa la sii ordaa ilaa meesha u dambaysa. tanna waa sidii oo kale weeye kursiguna waa kursi siyaasiya weye ninku markuu qofku markuu jara noqdo waxa weeyaan siyaasad buu galay waa siyaasi kursi siyaasiya weeye kursiga siyaasiga marka siyaaba badan baa marka isugu bedelaa marka oo siyaasadaana keenaysa. qofkuna ma aha markii xil loo dhibay inuu farxo marka laga qaada inuu xamaaha laakiin bini aadam daciifa weye qofku weeye ilahay wuxuu leeyahay waquul aqal insaanu daciifan biaadamku daciif weye waxaa la rabaa marka lagu dhiibana raggaaga inaad ka mid noqotid oo aad la joogtid oo shaah la cabto la fadhiisatid marka lagaa qaadana sidii oo kale laakiin markii oo shaah la cabay saaxiibadaha saraakiisha xilkii oo lagu magacaabay waad ka fagaatay waa lagaa riday haddana ayaa dib idigu soo noqotay maaha. intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay oo xilka kala wareegay taliyaha cusub sareeye guute muxiidiin axmed muuse oo dhowaan madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaasu magacaabay taliyaha ciidamada booliska puntland. wasiirka wasaaradda amniga, taliyihii hore ee booliiska, taliya xigeenada, hogaamada, saraakiisha kale, taliyaasha qaybaha kala duwan, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cabdullaahi, jeneraal cabdullaahi, wixii uu soo qabtay, wax badan buu soo qabtay. allah ajar iyo xasanaad ka siiyo. waxaana leeyahay cabdullaahi, booliiska lagama tago, ninku waa un joogaya ma ahana, waa booliiskii cabdullaahi ma tegin, waa naga mid baadii booliiska weeye, meelna ka aadi maayo. ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno, gruub wax la yidhaahda ma jiro. aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga aynu wada shaqayno oo kulligeen aynu daacadnimo u wada shaqayno. haddaynu wada shaqayno wax badan baan gaaraynaa guule, wax badan oo guule baan gaaraynaa. qofna keligii ma shaqayn karo, qof baa keligii shaqeeyey been weeye. qofku raggiisa buu ku yahay wax, anigu in ka mid baan ahay. wax gaar ah oo haddii aan leeyahay iyo wax gaar ah oo aan keeni karaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsanno. qof walba meesha uu joogo shaqada ka bannaan buu qabanaya. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga puntland axmed cabdulaahi yuusuf dowlad isagoona ku ammaanay taliyihii hore ee ciidamada booliska puntland shaqadii uu soo qabtay muddada uu hayay xilka taliyaha ciidamada booliska puntland. waxaan leenahay xilka la wareejinayo waa meerto sidii loo sheegay, waa waajib qofka muwaadinka saaran inuu maalinba mid soo maro si uu halka kii hore dhigay uga sii qaado si loo gaaro amni sugan. sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa ciidanka lagu hurdo amniga shacabku ay ku hurdaan. haddii ciidan booliis aanu jirin, nabadina ma jirayso. taas waa koor, waa xididadii amniga. haddii iyagu ay dhisan yihiin oo qurux badan yihiin, shacabkuna waa qurux badnaanaya, si nabadayna u seexanaya. shaqsi keliya waxma qaban karo, ciidanka booliiskii keliya waxma qaban karo.
sida uu u dhisan yahay ciidanku haddii uu la saaxiibo shacabka oo aan ku xadgudbin shacabku saaxiib bay kula noqonaysa. Howlaha maalmeedka aad qabanaysid, waajibka aad u haysid bay kuu fududaynayaan. Taasina waxay keenaysaa inaanu helo ciidan booliisa oo dhisan kuna guulaysta waajibaadkoodii. Shareeca Yaasin, shareeca telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.